سنجاري يا عم سنجاري not me to him meel cad iyo meel madow
indhaha noo gul annaga waxaan halka iga baxday walaal laba fiidiyo baa soo dhigay oo lifekeyga yaala oo aan labada bilaa filter ahay markaas iska bareejee damacdayna makeup baanta soo marsatay xaggaa soo fariisatay because of ina aad ninkaas aad yacni sida aad ku heshid camal iska dhaadhicisaniga haddaan ka fakarayo okay iska soo dhigma karaaaniwaadin hadhowtuma kaa dhammaysto ee waxaan ku yidhaahday aadan fadaxoobin meesha kaa taabtay iskada anaa makeup iim soo marsanee dadka ii soo horfariisane kadibna waxaa iska dhaadhicinay keega iyo farxadda iyo harbaadka dhaydeed iyo qosolkeega ka masirsan tahay number three waxa aamini leedahay oo mar walba kaa dhadhacsiisa naagta meeka waa u marsane yaa filterka dejiyo bilaa filter asoo gasha waana arka fiidiyog waa la wareejinaya oo bilaa filterka a ahayd wax gooniya saana ku qurxoon tahabo midkaas oo meel cad iyo meel madow iyo nucnuuka adi dhan horrohorra u ekeed younow so aniga nin dartiisa filter uma dejiyo aniga nafteeda waan ku kalsoonahay quruxdeeda waan ku kalsoonahay yaa bilaa filter ama filter ha kuusaan na anigu waxaa kalama jecli ninka hadduu ku raaca ayaa rabtay ha ku raaco haddii kale soo maaha naagnimadaad yeelo anigu filtaradeeda ku meemeeraysan ninkiiyaaba ku rabinbo oo kaa meemeeray oo niyadda kuu dhisay maxaa filter kaga hadashaa very experience nimanka sida loo haystay yaqaanaa si fiicanee u yaqaanaa nimanka sida loo haysto faraha katawaarka cilaanka lasoo mar cilaana nin dartiisa loosoo martay this is a tiktok abay tiktoka ninkan ka baratay tiktoka lagu dhex jira cilaankana iskusoo dhawaqayso si islaamiyaanigu naaga hadalkooda ma qaato im sorry ayadoo ini dhihin su-aashaas oo ini weydiina habeenadamaysatay marka mary mar hadasheen waxaa kuu marsana meekaba kuu marsana labadiina filter laan iyo filterba anaa idinku jecel idinku isma jeclidin waa caadi filterna haddaa iska qaadan haddaa iska qaadan waxba idinka kama dhibayso marka labadiinaba filter la-aan iyo filter haddaa issaarta adda issaar labadiinaba anaa idin jecel waxaad tiin anaa idinku jecel alxamdulilah dhaha ilaahay caafimaad buu idin siiyey gabdho soomaaliilaa hadda waxa weeyaan dad waxaa tiiyiin agteeda sharaf kale qiimo badan kale marka waa idin salaamaya iska baashaala murankana iska daaya ceeb waay hana isku gefin hortaydana ha ku murmin ceeb waay waxaas waxbaa isweydiin karnaa laakiin muranka iska dhaafa sii kaxayso ani qofna ma kaxaysanaya labadiina waa idinka tegaya insha allah laakiin waan salaamayaa wax oo kale oo insoorana ma jirta maya macsalaam habeen wanaagsan sharaf iyo karaama salma adigana maxaa la baxaysaa joog maxaa la cararsaa maya dee si akhlaaqiyan ahoo wanaagsan adin uwada sheekaysan ahaa laakiin haddii dee aad murmaysaa inaad ka dhex baxaan jeclaysta maya muranka kani waa joojiya saacadda laga bilaabo aamusa hadaana ni jeclaa marka maadaa ku jeclaan lahaa ma naag baa jeclaan lahaa okay ani waa idinka baxayaa marka anaa hilfaha ulaabaya naagtaane ma hilfahaga wasa tagnayaa
dofar yafsanka gaabada ah ba hal yahay wajiga tareen kaalaho daamanka dhaadheero ayada dhana u mal waxa meesha dhan saarantiin filter kadig ar ki daaman dhaadheer ki waxan ku wa asal deganeysiin do you love me when I love you acha mera baby right now anaga nala tartamaysaa ka war sidee nala tartantaa anaga adoo duqduq aho nuucu kale towe teeda kale filter kaga maxaa ka galaane filter kaga maxaa ka gale nina waani adiga isku imaane ninkaas ma ku ekaatid waa masarsan tahay miya war anaga ninka qalbigi saxda ku sasaboonada ogteedii kale tabo qalbiga ninka anaga kuugu dhex jirno oo dumar waaye tiktok mar hadii xariirkiina imaade ma taqaanahay ii